قدوميها قولها شعب كي جمهورية الفدرال كي صوماليا مدن محمد شيخ عثمان جواري ايا قطبض وكاها اللي علاقات كا دلالك السودان اي صوماليا كجيدي اي حرونتا بارلمان كدلالك اسي السودان وحاور بحين تاني نوصو دري وريه ان ابراهيم قولي اسحاق وقيبكا وفدقوه قامين ايو قدوميها بارلمان كا kulanka guud ee golaha baarlamaanka dalka Suudaan oo shir gudoomiyay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkan ayuu maanta khudbad ka jeediyay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaga iyo wafdiga uu hoggaaminayo maalinkii labaad ay ku sugan yihiin magaalada tan Khartoum ee xarunta wadanka Suudaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbadiisa ugu horeyn waxa uu mahadceliyay xildhibaanada baarlamaanka dalka Suudaan iyo gudoonkooda iyo sidoo kale shacabka iyo dawladda Suudaan. Waxaana uu ka hadlay sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada baarlamaan. Maali ar-ra'is al-ikhwa wal-akhawat nahnu fi aalami at-tasud wa takattulat al-iqliimiyya wad-dawliyya wa min husn al-khutta annahu يجمعنا عدد من البرلمانات الإقليمية والدولية ومنها اتحاد البرلمان الإيغاد واتحاد البرلمان الإفريقي واتحاد البرلمان العربي واتحاد البرلمان الدولي إلى عدد من المنتديات الدولية. وكان للسودان دور كبير في تعريب الإداري في الصومال في القرن الماضي. ونرجو أن نستعيد السودان الشقيق هذه الدور وأن تبدأها من البرلمان الصومالي. وفي الختام أكرر لكم شكري على إتاحة هذه الفرصة لتواجدي بينكم وأمر أن تعطي هذه الزيارة دفعة قوية لعلاقات التعاون بين المجلسين في كافة المجالات ذات الاهتمام المشترك وبما يحقق طموحات شعبينا نحو المستقبل الأفضل للجميع. وفقنا الله وإياكم على طريق الخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا. مدن محمد شيخ عثمان جواري أي قدبديسه كجيديي كلنكا غولها بارلمانكا ee dalka Suudaan waxa uu casuumad rasmi ah ugu fidiyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya sida uu gabagabada kulanka warbaahinta qaranka u sheegay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux. Hadalka gudoomiyaha ayaa wuxuu taabanahay wax badan in ay muhiim tahay iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya iyo Suudaan ka dhaxeeya waxaa ka mid ah waxbarashada ay Suudaan siiso in ka badan 7,000 oo dhalinyaro ayaa hadda wax ka baranaysa. Taasi marka waxay soo dhaweyneysaa in waqti aad u badan xiriirka labada dal la geliyo si ardayda wax ka baran haysana ay u helaan ka warqab iyo is-ogaansho labada dal xiriirkoodu inuu wanaagsanaaday inay sara u qaadayso waxbarashada iyo ku noolaanshaha ardayda wax ka barata waddankan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gudoomiyuhu in iskaashiga labada baarlamaan uusan keli noqonin booqashe, in lagu daro baarlamaanada kale ee lagu jiro hadday noqon lahayd kan igad iyo kan jaamacadda carabta iyo kan adduunka iyo kan muxuu ahaa baan afrika lajaanta nagu jirtana inay iskaashi gaar ay yeeshaan kuwa waddankani jabuuti iyadoo ay haddaba leeyihiin muxuu ahaa xidhiidh ka dhow baarlamaanada kale ka tirsan muxuu ahaa baarlamaanadaas labadaas baarlamaanadan ku jirnayna in aad loo xoojiyo labada baarlamaan xiriirkoodu inuu noqdo mid aad u xoog badan. Sidoo kale tana waddanka Suudaan waxbarasho aad u badan ay taalo iyo khubaro aad u badan ay ku jiraan baarlamaankooda in sara loo soo qaado qaybtii waxbarashada dhanka carabta ee muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda iyo baarlamaanka iyo siyaasadda, inay xoog ka siiyaan muxuu ahaa Soomaaliya waddankani Suudaan. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisu maanta waxay mar labaad shaqadii ay u joogeen waddankana walaalahan ee jamhuuriyadda waddanka Suudaan, magaalada madaxdiisa Khartoum. Waxaan maanta tagnay bay ahayd xarun weyn oo warshad oo lagu sameeyo diyaaradaha iyo muxuu ahaa hubka intaba. Booqashadaas oo waqti dheer naga qaadatay, warshad aad u weyn oo lagu sameeyo tababarana lagu sameeyo ardayda wax ka barata kulliyadaha, gaar ahaan injineerinka bartay
meel ay ku sameyn karaan tababar iyo khibrad badan ay ka heli karaan ayaan booqasho ku sameeyay saaka subaxnimadii. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa ayaa booqday warshad diyaaradaha sameysa oo ku taala magaalada Khartoum, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxda xaruntaasi oo sidoo kale ay tababar ku qaataan ardayda kuliyadaha injineernimada barta ee dalkan wax ku barata. ugu dambeyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Suudaan waxa ay kulan kula qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Khartoum.